سودوها داود يال قضبضا موقال كانت قدوان دونتان وحا كاميدا عيدا مدى مامول كسومالي لان وقرشين ايو ان مركلة ويرر اي كوقادان قبل كسول عيدا مدى SSC قاتمو اي جوغو فريماها دقال كاولوغو باقي ان اي اتكيان دفاعي دا يا جنرال عبد الله دغوينه او بوقدي ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ee ku sugan furimaha gumeys sidoo kale ugu baaqay nuux taani iyo ciidamada kale ee Soomaaliland ku soo hanjabayo inay weerar ku soo qaadi doonaan gobolka Sool ay jawaab culus kala kulmi doonaan ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo odayaal ka soo jeedo beesha habar gidir oo cabasho ka muujiyay beelweynta majeerteen gaar ahaan Umar Maxamuud oo ay sheegeen in ay xad gudub ku hayso ganacsatada habar gidir ee ku ganacsado wadanka Zambia qodobada iyo qaar kale ayaan idin soo gudbin doonaa daawada fadlan hadii aad ku cusub tahay channel-kan subscribe saar muuqaalkan like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal ciidanka maamulka Soomaaliland ee jooga duleedka oog ayaa lagu soo waramaya in ay qorsheynayaan weerar rugaal celis ah kadib markii laga saaray gobolka Sool taliskii Goojacade ay ku sugnayeen ciidanka Soomaaliland jabkii ugu cuslaa ayaa maamulka Soomaaliland ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay gobolka Sool iyadoo laga saaray taliskoodii Goojacade ciidamadii ugu badnaana looga dilay halkaasii maamulka Soomaaliland iyadoo sidoo kale gacanta lagu dhigay saraakiishii u dhaqdhaqaaqay jiray maamulka Soomaaliland oo uu horkacayo janankoodii Faisal Cabdi Bootan nuux taani oo ah taliyaha ciidanka militariga ayaa saacadihii ugu dambeeyay abaabulka waday duleedka oog iyadoo ciidamo beeleedyo halkaasii ay keentay maamulka Soomaaliland dhanka kale ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ayaa waxa ay ugu baaqeen maamulka Soomaaliland in ay ka waantoobaan weerarada ay doonayaan in mar kale ay soo qaadaan hayeeshee waxay ku wargeliyeen haddii nuux taani uu isku dayo weerarkaasi in uu soo qaado jawaab culus ay kala kulmi doonaan ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo joogo gumeys sidoo kalena dharbaaxo kulul ugu dhufan doono furimaha gumeys ay joogaan ciidamada xaq u dirirka ayaa waxaa sidoo kale maanta ku booqday General Abdullahi Dhegaweyne oo kamid ah generaalada SSC qaatumo General Abdullahi Dhegaweyne ayaa markii hore boogaadiyay ciidamada militariga SSC halganka ay ku guuleysteen in maamulkii Soomaaliland laga saaro taliskii Goojacade ay ka xasuuqi jireen shacabka reer Laascaanood waxa uu u sheegay ciidamada in hadda si nabadgelyo ah dadka Laascaanood iyo guud ahaan SSC qaatumo ay ku seexdaan sidoo kalena taasi ay suura gelisay ciidamada xaq u dirirka SSC ee jooga gumeys dadaalkii ay bixiyeen guud ahaantood waxaana sidoo kale uu ka dalbaday inay sii laba jibaaraan difaacyada ay ku jiraan waxa uu sheegay in maamulka Soomaaliland laga warhayo weerarka ay soo qorsheynayaan hayeeshee General Abdullahi Dhegaweyne ayaa fariin gaar ah oo uu u diray taliyaha militariga Nuux Taani waxa uu ku wargeliyay in ay diyaar u leeyihiin SSC weerarkaasi ay doonayaan in dhankooda ay ka soo qaadaan waxa uu ka dalbaday in seefaha ay soo soo feysanayaan ay sii wadaan sidoo kalena ay isku dayaan weerarkaasi iyadoo oo uu ku hanjabay Dhegaweyne in ay ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo jabka culuskii ay hore u gaarsiiyeen haddana la gaarsiin doono ciidanka Soomaaliland haddii ay soo weerar tagaan ciidamada SSC ayaa taliye Dhegaweyne waxa dhankooda uu ku booriyay in ay ka taxadaraan wax walba oo khatar ku ah waajibaadkooda qaran ee loo xilsaaray ilaalinta shacabka SSC qaatumo iyo waliba difaaca ay ku jiraan nin taliye u ah nimanka ma hadlada wuxuu yiri Laascaanood waa sida Laascaanood waa caynka saasaanu ka dhignay waka waanu u turaynay waanu u turaynay oo turaaruhu ma markaa dumarka iyo caruurta iyo maxasta laysaa turaaruhu ma markaasa hadalkiisi wuxuu ku soo gunaanaday labadeenna seefood wataraawis noqotaa maanta tiisi baa raawis noqotay
وحن له يا ساحب دبو صعف يسوع نوحو دبو صعف يا ساحب أدنى وقبة تركتانا قميس ما تشوقناه يا دبو صعف يسوع يا وحبكو قوي انت اساس لها هاي ان انا برايي اوجد بمايو غير اوجد بمايو لكن رجعنا كبدا وضع عيار النيوي وحان انت تار انت اسمان اوجي سنه يا لك فيصل الله وهنا يا يا غريغو اه رجاسي هيل كنا الله الله بالله الله الله بالله هيل كنا عيدك أن ما أنت هالك كنا إنه كو شرينا هو قيبتي شيء دهورة قيبتي لما ده وايدين دم بيسا أو تانجيا دي أنا وايدين دم بيا أنا وايدين وايدين كله وين دي كم فجأة ساس بين اسكوغ نهاي كوبادا هداي سو توران يا انما قول هاي وعنا واقبنا يا يا اه بورتي واقبنا يا ادي الله كدغو دبادنا سيفي عم بينو ديل دونا مركا سيفي عم بينو ديل دونا بنا عكلا باشا هبر قدير ايا وحاي عبشوكا موجيسي غنا عصتك سوجيدو بلوين تمجيرتين غارهان عمر محمود ويشيغين إنا يحليه ديو قدن بيي حد قدب كوهيسي غنا عصتدا باشا هبر قدير ايكو غنا عصدو ودن كزامبيا شر اياشين وحقرتك باشا هبر قدير ايا وحا ايكو شيغين إن اي دعوكيهين باشا عمر محمود او ننك سوجيدو باشا سي غنا عصتا ها لغسو ترحيلي ودن كزامبيا ترحيل كان نينكن كسوجيدو باشا هبر قدير اي لغو مقعابو عبد القادر توسنه ايا اوضياشا باشا هبر قدير وحاي شيغين ان اي كدن بيان باشا لغو مقعابو عمر محمود او كترسن بلوين تمجيرتين وحاي كدل بدين باشا مجيرتين غرهان عمر محمود ان اي جوجسو حد قدوب كلغوها يو غنع ستادا هبر قدير اي ودن كا زامبيا mid kamida madax dhaqameedka beesha habar gidir oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu tilmaamay in ay dhowr jeer isku dayeen in ay dacwadaasi u gudbiyaan si toos ah odayaasha beesha lagu magacaabo Cumar Maxamuud hayeeshee uu guul dareystay dadaaladii ay sameeyeen waxa uu sheegay in magaalada Nairobi hotel ku yaalo ay kula kulmeen odayaal ka soo jeedo beesha Cumar Maxamuud sidoo kalena ay u sheegteen cabashada ay ka yihiin Cumar Maxamuud ka ganacsatada ah ee jooga waddanka Zambia si loo joojiyo xad gudubka lagu hayo ganacsatada beesha habar gidir hayeeshee waxa uu sheegay in jawaabti ay ka sugayeen ee ahayd in la xalliyo arrinkaasi wali aysan ka helin beesha Cumar Maxamuud hayeeshee lagu daray in dad kale oo ka tirsanaa beesha habar gidir la soo tarxiilo walaalayaal beesha Zambia la yiraahdo dadka degan ee beeshar u dhashay habar gidir dhibaato badan oo dhimasho leh oo tarxiil leh oo hanjabaad leh oo ma taqaanaa aan ummada Soomaaliyeed ee adduunka ku nool aan ka dhaxaynin ee wax hore loo arkay aan ahayn ayaa hadda la ku roon yahay gogosheeda ee beesha habar gidir ee Muqdisho dhigan walaalahayna ee beesha Majeerteen ee Reer Cumar Maxamuud ayaa la wacay waxa lagala hadlay dhibaatada ay taban hayaan beesha habar gidir ee Zambia degan ragga loo yimid waxa ka mid ah rag salaadiin ah saraakiil dad dhaqan ah dadkaas waxa degan yihiin gobolka Balaadir ee degan yihiin arrimahaasna waxa lagala hadlay haddii tahay hanti la dhacay haddii tahay dad dhintay haddii tahay dad la tarxiilay dhibaatooyinka caas lagala hadlay waxaana la hadlay beesha habar gidir cuqaasheedii wax garadkeeda la hadlay gogoshaasi odayaasha dhaqanka ah iyo dadka siyaasiinta ah israakiish ka soo qayb galay waxa ay noo ballan qaadeen waxa aan tabanayno in ay arintaasi ay halkeedii keenaan muddo laba isbuuc ka bacdi ahna insha Allahu ta'ala gogoshaan waxaan idin hotel afriga dhignay laba isbuuc ka bacdi waxa gogoshii noo dhigeen hotel saxafi waxayna noo sheegeen maadaama ay yihiin
dadka degan gobolka banaadir ee umar maxamuud u dhashay arinta aan kala hadalnay aad bay ugu dan qadeen sida ay noo sheegeen waxayna yiraahdeen dadka ee degan sanbiya oo ay ehelka yihiin odayaashoodii wax garadkoodii culimadoodii ee iyo meesha laga taliyay in Nairobi tahay ee waxayna naga codsadeen in arrinkaasi dadka Nairobi jooga loo geeyo oo laga hadlo waxaan ka mid ahaa odayaashii Nairobi tagay oo gogosha Nairobi dhigay ee waxaana la dhigay hotel Urban hotel la yiraahdo ee Nairobi ku yaala ee hotelka markii la isugu yeeray waxaana la soo fariistay beesha Umar Maxamuud ee walaalaheen ah iyo odayaal iyo culumo iyo ganacsata loo yeeray cabashadii iyo dhibaatadii lagala hadlay ninkii odaga ahaa ee Cabdulqaadir Toosar ahaa ee la soo tarxiilay ee dhibka badan loo geystay ee aad idaacadaha ku wada aragteen ninkaan aqoonna odaga garka cad oo dhibka badan loo geystay ayaa meeshii ka hadlay gogoshii ku hadlay nimankii odayaasha ahaa ee ganacsiga la hadlay aad bay u danqadeen way ka xumaadeen waxaan u sheegnay waxayna noo sheegeen muddo kooban inay ka soo jawaabi doonaan cabashadeena nimanka odayaasha aanu Nairobi kula hadalnay ee caaqilinta ku jireen waxgarad ku jireen culimadu ku jirtay ma aysan dhicin inay gogoshii dib u dhigaan oo ay soo jawaabaan waxaanu maqalnay dadka degan meesheeda Sambia reerka u dhashay ee aan ka ahayn istikada oo aan ka ahayn geliinka walaalnimo in ay ku soo jawaabeen ninka jaaliyadda meesha habagidir u ah hoggaanka iyo guddoomiyaha u ah ee Suldaan Guutaale la yidhaahdo in ay ilaa ninka ay waddanka ka saaraan in aysan mataqaanaa aysan u cuntamayn inay gobol habagidir la galaan nimankii odayaasha ahaa ee Nairobi joogay ee la hadalnay ee goos u dhignaan warka ay ku qanceen sidaas daraaddeed annagu ma aanan kama aanaanta rasuulin in arrinkaasi uusan wax dad soomaalinimo walaalnimo dadka walaalaha soomaa ka dhexeeya uusan ahayn cabashadeena kama aanaanta rasuulin sida aad la socoteen isbuucii hadda dhaweeyto waxaa lagu weeraray Sambia ninkii guddoomiyaha ahaa mataqaanaa haddii la ku rayay ee Guutaale ahaa ee beesha habagidir jaaliyadeeda guddoomiyaha ahaa si afduub ah waa tii cadaalad laga wareysanayay waa dhageysateen si afduuba lagu soo waday waa laga soo tarxiilay meesha la arday sababa waa tii uu hadda ka hadlay laga wareysanahay sidaa daraaddeed waxaa maanta isugu nimid in dhibaatadaas soo jiitantay ee lalaga garaabi waayey ee xumaanteeda iyo fool-xumadeeda aanu aad u jeedaan wada aragteen wixii laga yeeli lahaa ee beesha habagii ka yeeli lahayd ayaa haddii la kulmaan isugu nimid ku soo dhawaada waxaa halkaan timid cabasho aad u dheer dhibaato dadkii halkaas deganaay loo geystay oo tarxiil dhac dhibaato intaasba loo geystay dadkaas ayaa yimid dad waxay joogaan Kenya lagu soo tarxiilay dadna waxaa lagu soo tarxiilay Ethiopia dadkoodii madaxda ahaa oo guddoomiyaasha guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo ganacsada meesha ka ahaa dowladda Soomaaliya waxaan u gudbinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ra-iisul wasaaraha madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada dhammaan waxaan u gudbinaynaa cabasho dadkaas ayaa cabasho ka timid waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas ha farageliso waxnaha ka qabato waayo sababtu tahay dadku waa dadkii wada dhashay laisqiino weeye dhibaato hadday dhacdana inta ay dhowdahay baa wax laga qabtaa oo gacanta lagu dhigaa waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas waxaa ka qabato safiirka weliba jooga meesha la yiraahdo Sambia gabadha inay arrintaas iyada hadda Soomaaliya u fadhisa waana qof laga rabo inay dhexdhexaad noqoto cid waliba oo dulmi lagu hayo inay iyadu aragto ogaato hantidooda ilaaliso diintooda u ilaaliso dantooda u ilaaliso dhaqankoodana u ilaaliso middaas baa laga rabaa waxaan anagu dacwo ka nahay dadka iyaga la soo rarahayo oo hantidooda la boobahayo oo la xirxirahayo wadcigaas maanta ma jirin mana jiri doonin dowlad baan yeelanay adduunkan waxaan wax la qaybsannay safaarad baa meesha joogtay safaaraddii iyo dadka u shaqaynahayaan ergakana waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu u sarreeyay dowlad dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaruhu ku xigo golihiisa baarlamaanka guddoomiyihii golaha wasiirada
قولها الشعب كبرلمان لما وحن كسلام الناس الآن بعد قيد إرجع وحن كنا هاي سفارة ضد كلا صوت الحيرة هيو يا ضد كلا صوح الحيرة هيو أنكو وحن أهاي سنة إن لقى جودي هدان هاي سومالي الدجن ذلك جديسة ذلك اللي بده كذا يا ضد كاسن أي ضد ولا لايهين وحن ما دحونا كعطسنا هنا في زو سريس كعطسنا هنا إن لقباره dadka caawin martida ku ah ardi sababa oo iyagoo xirxireen hantidoodii laga soo raafay kuwa Nairobi la keenay oo safaaraddu waxaysan ka warqabin ayse dhici karin waxaan codsi u nahay in arinta la baaro waxna laga qabto kulliiba intina inteena nimaan qof aan dagaal gelin ma jirto qofka duuf qaniino haddana qaniinin ma ku deynayo marka xogaa waxaad moodaa warkii nuur inaan halkaas rakaabinayo والله هنا وحاول يداكو مدايو مركا المدر هي لو وحاول ورب ذي مهيو كوشا ان نوصل ديشي هدي الله يدمو نين حبس كتشرا وحاول سيدبا نيك هو الالكا وعكو قادة ما نانسا حبس قصي ما لدى حنص نيك رقا التوب الكا سيحنون والله رقا حرحرن يا رقا حرحرن الكا سيحنون ايسا وحاول يقوش كلا نوصل ديشي هدي الله يغالي كنوغضو طلابنا مارس مركاس ويحكا صبحنا ان شاء الله وانا اكو ارنو habar gidir waxaan leeyahay aydana sidoo kale to een iska warqaba dadkiina kala daadsan arursada dadka banaanka jirana waxaan ka codsanayaa iyagana inay sidaas oo kale to waxa een la soo gudboonay ay indhahoos iyo dhakor intaba ay u yeeshaan waxaan leeyahay een ku soo gabanaynaa gabadha een safiirka Soomaaliya u fadhiiso een Sambi horta waxaan la waan ceebaysay een safiirnimadii lama guursan hadii adiga lagu guursan safiirnimadii lama guursan een dadka wax lagu sheegay hadii sirta lagu socday dadka wax lagu sheegay ma ahan in xaqiiqda aad dulsiisid Soomaaliyeed una kala eexatid ma ahan waxaan leenahay soo noqo soo jeeso maxay ahaytay dadkaaga isku wadaan leenahay Soomaaliya taa waxa cabanayaan Soomaali way shirka oo hadii ilaahayd mahay maanta Suudaanka iyo odayaasha dhaqanka halkan joogahay ay fureena waa tilaabadii koowaad oo aan ku xijin lahayn oo aan isku baraarujin lahayn in dhibaato jirto dadka naga banaanka jiraahay dhibaataysan yihiin waxaa dhibku meel aadan ka filanay buu kaaga imaanaya marka sidaas awgeed waxay noo joogtaa bilow bay noo joogtaa anigu waxaan soo jeedinaa kow odayaasha dhaqanka maanta oo Suudaanka iyo inta Fariistaan si gaar u Fariistaan shir weyne dhaqanka gobolku hoggaaminayo oo ugaasyadii la keeno oo cid ka maqani iyan jirinin oo aan dib nooga dhicin oo waqti dheer qaadanin in aan magaranaysaa noo soo saaraan iyo ciddii noo wadi lahayd oo magaranaysaa shirweynaha intaan ka ballaaran aan u rabno oo dad badan oo mudan ay ka soo qayb galaan shaqadii tii aadan cabday keentay oo dhiisatay aadan anna waa rife xibilna waa dharraaye aasu haminka ay kooda saxii warqaday qorto aasaad arkay ayagoo wada saraakiida war waxaan naagu wataan iyo saraakiisa ninka u dirtaan ka rabnaaye ama hanna kala dhacsho amaan isniin Sambi ama ha jooga ama Soomaali ha jooga anaga xanaaga umar maxmuud halkaan ku rifay